kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan furitaanka telefishan cusub oo afka soomaaliga ku hadla, kaasoo xarun cusub looga dhisay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Telefishankan cusub oo lagu magacaabo Norsom ayaa magac ahaan u taagan Norwegian Somali Television oo loo yaqaano Norsom. Haddaba daawadayaal, warbaahinta soomaalida oo xiliyadii hore xooggeeda ugu badani uu ahaan jiray dhanka qoraalka iyo warbaahinta ka baxda idaacadaha dhanka reediyowga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dardar culus waxa ay timi xilli la helay telefishinno markaasi muuqaal oo ummaddu ay ka helaan wararka caalamku aragsi ahaanna ay u daawadaan. waxaana xaqiiqo la hubaa in helitaanka warbaahin cusub maanta ay tahay mid dadka soomaaliyeed ka haqabtiraysa horumarka aqooneed iyo xorriyadda shaqsiga. Walimankayo haatanna halkaasi haynooga sii wado barnaamijkii saaxiibkii Cali Jimiyo waraysi ka qaaday Deeq Xuseen oo ah gaasimaha Norsom Television ee dalka Norway. daawasho wacan. telefishinka Norsom oo dhowaan laga furay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaanu kula kulannay agaasimaha guud Master Deeq Xuseen Shigshigow. agaasimaha ayaanu ka wareysanay bal qaabka uu u shaqeeyo telefishinka Norsom. bismillaahi raxmaani raxiim. Norsom TV waa TV Soomaaliyeed oo markii TV Soomaaliyeed Soomaali oo u leedahay dadka Soomaaliyeed oo ku hadla afka Soomaaliyeed oo dhan. xaruntiisuna ay noqon doonto magaalada Oslo ee dalka Norway, laakiin ah TV laga daawan doono adduunka oo dhan. Sida aynu ka warqabno, ilaa Soomaalidu haddeertoole waxay leedahay 7 TV oo markaas iyaguna caalami ah. telefishinkan inuu hadda kusoo biiro maxaa kalifaya? waxaa kalifaya markii la arkay baahiyo badan oo loo qabo TV-yo badan. dabcan way jiraan, laakiin weli baahidii Soomaalidu way qabtaa xagga TV-yada. waxaa arkaysaa adduunka wadan walba waxaa laga yaaba inuu qabo inta anaga aan qabno in ka badan. marka magaalada hadda ku noolnahay ama dalkan ku noolnahay, ama markii la isku fiiriyana TV caalamiya ma qabto. wadamadan hadda Scandinavian kale isku dhaho dhan wuxuu noqon doonaa TV oo caalamiya oo adduunka dhan laga fiirsado 5 qaarada adduunka. marka la leeyahay TV caalamiya, waxaa looga jeedaa, baan u malaynayaa, in uu 24 saac shaqeeyo, 24 saacna uu hawada ku jirayo. marka qaabkee iyo heerkee buu maaragtay telefishinkan Norsom TV uu maraya ama dadku ay ka daawan karayaan? wuxuu ku daawan karaan system oo cusub oo haddeertan dhowaan la soo bandhigay oo ah Safari Box. Safari Box waa box yar oo la'eg iPhone-ka la'eg. marka waa geed yar oo internetkana gadaal ka galaayo, TV-gana ku xirirsanaysid muddo wax hal daqiiqo ka yarna aa rejistarka ku subsan kartid intaa gelinaysid keliya. kadibna meeshaas aad ka dhexelaysaa TV-yada Soomaalida oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadla oo dhan. waxaa kaleysaa TV-yada kaleeto oo Aljazeera iyo waxyaabihi kaleeto dadka TV-yada caadiga u daawadan jireen, TV-yada wadamada markaas ay joogtiin, wax walbaad kaleysaa. Norsomna markii meesha ku jirtaa, marka kaasna waa program asna mar dhow la soo bandhigi doono oo haddaba dalabkiisa dad badan oo ay suubsadeen oo loo dalbayo. waxay noqotay inaan suubino TV Soomaaliyeed oo ku hadlo afka Soomaaliga, xaruntiisa noqoto magaalada Oslo, mana ahan meel TV kaleeto Soomaaliya uu ka furan yahay. saa darteed waxaan furnay TV Soomaaliyeed oo Norsom lagu magac daray, oo ay leeyihiin dadka Soomaalida, taasoo aan jeclaanay inaan ugu soo gudbino ama dadka Soomaaliya isugu gudbiyaan waxyaabihii xun oo ay dhahaan waxaan waa xun yahay iyo waxyaabihii fiican oo ay dhahaan waxaan waa fiican yahay. labadaas markii isugu soo gudbiyaanna ay noqoto meel dadka Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto wacyigelin u noqoto, ay wax kasta isugu soo gudbiyaan ka dhaca caalamka, gudaha magaalada, gudaha Oslo iyo dalka Norway. waxaa ku jiri doono kaleeto programmadiisa waxaa ka mid ah diinta, waxaa ka mid ah programma ay leeyihiin caruurta, waxaa ka mid ah wax kasta oo soo gala bulshada, sida siyaasadaha, sida waxyaabaha xoogga soo saaro dadka Soomaaliyeed. waxaa xaqiiq ogsoon tihiin in dalka Norway ay leeyihiin idaacado iyo joornaalo, kuwaasoo mararka qaar dadka Soomaalida wax xun loogu soo gudbiyo. marka si ay u yeelato dadka Soomaalida meel ay wax uga jawaabaan, ayaa keenta baahida ah in Norsom la furo.
شاء الله ونقول دونا مد عن دباتين دتك الصومالي ده مد عن دباتو كينين دينته يدقن كا يا الصومالي نمذا مد عن كينين مد خارج وودي دونا دتك الصومالي ده مد أيليهين أو أي وحول بو ونكسن أو وحول بو ونكسن أي قبطان صومالي كوجود بين دونا نورسوم تي في مدام ونقول أي تي في صوماليات أو لقى دعوة شنطة قاردة دونكا دتك الصوماليات علمي الله دتك الصوماليات حنجعلان لهين إن وحي فكرة ده يوحي أي برروجنا يوحك هيان أي كوساب سن إن سيدة دت كلوا عيجل لها إن النجلس حريران شاشة ده هاس وحك إن عوان كان هاس كقرن إن النجلس حريران تاسو أو نقد دانتو ميت آل لوسو دويو لون التحقليو إن أنا جنو أن نقد دانتو ميت آل وفرحنا وهجاك دا وضيال ملك استوات كسو جنت هين وحن انت كسو جب جبين إن برنامج كجارك هوا عن كوري سنة نية قاسمها جود أما معمولها جود نورسوم تي في مصدر داق حسين شكشجو تاني يكون انت دم برنامج كان برنامج لما إذا أنت عينك كل ما ينو وأنا جوا على جيم حق فرصة ماذا وحيق ساعد صاحب كي هاتف استوديو تاني يكون انت دم نبت جلي.